barasab ka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay oo shir jiray maanta xafiiskiisa magaalada Ciirgaabo ku qabtay ayaa ka hadlay xaaladda abaareed ee gobolka Sanaag oo barakicisay qoysas gaaraya 5,000 oo qoys. Waxa uu sidoo kale barasabku ka hadlay roobkii toddobaadkan ka daay gobolka Sanaag iyo baaxadda ay leegtahay abaarta gobolkaasi ka jirta. Waxana hadaladiisi ka mid ahaa: sidaad ka warqabtaan, abaarihii meel adag bay gobolka maray, ilaa iyo hadda waxaa jira barakacayaal aad u fara badan oo ka soo xarooday dibadii, ka soo xarooday una tirsan laba qaybood, dadkii u guuray bariga Puntland iyo oo kaga tegay Maato, iyo xoolo aad iyo aad u jilicsan, xoolihii ay ka madheen, iyo dad xoolihii dhammaantood bay ka tegay tuulooyinka, booyinka iyo magaalooyinkaba ku soo xarooday. Dadka tiradoodu waxay gaaraysaa ilaa iyo 500 oo qoys oo xaaladoodu ay aad iyo aad u adag. Dowladda Soomaaliland madaxweynaha uu ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo gudeeta kulaynta abaaruhu runtii aad bay ugu dadaalaan xilliga gudda abaaraha, iyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland awalan ilaahay xalaha xafidee oo u dadaala dadka. Waxaan leenahay barakacayaashaasi maanta waxa ugu sii daran xagga hoy sayaal iyo agabka dhaxanta iyo roobka ka celiya. Roobkuna waa filaynaa ilaahay subxaana wa tacaala inuu keeno, taasa roobkaasi ma ahan roobab waxtara ama dadka ku filan wax yar oo meelaha qaarkood ka yar daayo weeye. Dadka maxsuun muxsiniinta ah ee ilaahay waxyiyey haday tahay qurbajoog, haday tahay daljoog iyo garaftaba, waa dadka caawiya oo baahidu. Axmed Cabdi Falay barasaabka gobolka Sanaag oo hadalkiisa sii wata waxa uu sidoo kale ka hadlay qiimaha miciishada iyo sarifka doolarka uu ganacsatada uga digay inaanay dhaafin go'aankii xukuumaddu ka gaadhay doolarka. Waa halkii aan ka hadlayaa waxa weeye waa miciishada iyo doolarka, sicir bararka iyo doolarka. Sidaad ka warqabtaan ama aad wada ogsoon tihiin, waxaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo uu go'aamiyey in miciishada la jibiyo, ganacsatadu ay jibiyaan, doolarkuna reyt baa loo sameeyey aanu dhaafi karin 680 gacanta hore oo Soomaalilana iyo gacanta dambe oo ah 700 oo shilin Soomaalilana. Sidaa awgeed waxaan leeyahay ganacsatada reer Sanaag meel ay joogaanba awaamiirta madaxweynaha iyo dowladda waa in ay fuliyaan tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadi doonaa sariflayaasha iyo ganacsatada reydka dhaafiya. Gabagabadii shirkan jaraa'idna waxa uu barasaabku bulshada gobolka Sanaag kula taliyey inay ilaaliyaan wada jirka si loo gaadho horumar buuxa. waxaan aad iyo aad runtii u bogaadinayaa wadada ku xidha gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer oo runtii meel aad iyo aad u fiican maray. Duraad ayaan meelo badan soo maray, dhammaanteedba maalin afraad baan soo maray. Yacnii waxaad odhanaysaa ilaahay baad mahadinaysaa, waanad u mahadcelinaysaa dhammaan tiimka wadada ku xidhnaanta iyo iskaashiguba waxa lagu yahay ilaahay waxaan ku barinaa raxmaad. Cabdiraxmaan Axmed.